wakaaladda biyaha ee hargeysa oo u xil saaran hannaanka soo saarka iyo qaybinta biyaha ee caasimadda waxaa sannadihii ugu dambeeyey ay ku howlanayd mashaariic culculus oo lagu ballaadhinayo hannaanka biyo soo saarka iyo habka biyo qaybinta ee caasimadda hargeysa. Howlahaasi waa kuwo baaxad leh oo cunay wakhti iyo kharash mug leh. duruufaha ka dhasha howlaha culus ee ku soo wajaha iyo farsamooyinka la adeegsadaa waxaa ku baraya wakhtiga aad ku jirto iyo culayska howlaha taagan, waxaana ay keenaysaa baahida markaasi aad u baahan tahay inaad ka fakari karto, isagoo taasi tixgelinaya maarayaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo kaashanaya khubarada wakaaladda iyo saraakiisha kale ee la shaqaysa. waxa uu abaabulay hirgelinta fikrado badan oo lagu xoojinayo awoodda qalab ee wakaaladdu ay leedahay si ay uga jawaabi karto habsami u socodka mashaariicda wakaaladdu ay gacanta ku hayso, isla markaana mustaqbalka ay wakaaladdu u noqon lahayd mid ka dhisan dhinaca tiknoolajiyada iyo aqoonta la xidhiidha maaraynta soo saarka biyaha. meelo badan oo dunida ka mid a, gaar ahaana magaalooyin ka tirsan dalalka koonfur afrika iyo indiya, waxaa hadda ka hor ka dhacday biyo la'aan mucjisa ah kadib markii ay si kadisa u gureen biyihii hoose ee ceelasha dhaadheer ay soo tuuri jireen iyo biyaha sare ee ku kaysanaa biyo xireennada iyo harooyinka. arrintaasi oo warbaahinta dunida ay si weyn u faaqiday ayaa waxa ay halis gelisay dadyowga halkaasi ku noolaa, sababaha lala xidhiidhiyey oo dhowr ah, isla markaasina xaaladda sii cusleeyey waxaa ka mid ahaa in maamulka biyaha ee magaalooyinkaasi aanay laba soconin kaydka biyaha hoose ee ceelashooda inay sii gurayaan iyo in kale, taasi oo keentay in hal mar un ay go'aan ceelashaasi iyadoo si aada shacabku ugu tiirsan yihiin. si aanay taasi oo kale uga dhicin Somaliland oo aan lagu warhelin iyagoo ay go'een ceelasha dhaadheer ee geed deeble, maamulka wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxa ay ikhtiraaceen waax cusub oo lagu magacaabo waaxda maaraynta biyaha hoose iyo biyo xireennada. xaruntaasi oo la socon doonta heerka biyaha hoose iyo joojinta biyaha sare waxaana loo sameeyey xarun saldhigu noqonaysa oo ku taala xaafadda Xeraawr ee magaalada Hargeysa. sidoo kale waxaa lagu saacidiyey qalab nooc walba leh oo ay ku shaqayn doonaan si ay cilmi baarista iyo mashaariicda ugu socodsiiyaan. haddaba sidee ayay ku timi in xarun cusub loo dhiso waaxda maaraynta biyaha hoose iyo biyo xireennada? maxay tahay shaqada waaxdani? maxayse tahay micnaha maaraynta biyaha hoose iyo biyo xireennada? waa kan maarayaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. ogaanshaha iyo la socoshada khayraadka biyaha ee ku jira dhulka hoostiisa ama waxaa loo yaqaanaa kaydadka biyaha ee hoose ee deegaanada ku xeeran magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanada waqooyiga ay ku tiirsan tahay magaalada Hargeysa, mustaqbalka lana rabo in biyo intii hore ka badan looga soo garaaco magaalada Hargeysa si loo daboolo baahiyaha biyaha ee qaybaha magaalada aan hadda biyaha helin amba baahida biyaha ee magaalada guud ahaan loo yareeyo, runtii waa arrin baahi weyn oo qabta wakaaladda biyaha Hargeysa. waana arrin looga baahan yahay aqoonteeda in lagu soo kordhiyo qaybaha kale dalka, maadaama magaalooyinka waaweyn ay badidooda ku tiirsan yihiin kaydadka biyaha ee hoose. isbedelada ku imanaya kaydadkan hoose in laga dhigo qaar si togan amba si wanaagsan u saameeya cimriga iyo tirada biyaha kaydadkan hoose iyadoo laga faa'iideysanayo biyaha cirka, runtii waa arrin ahmiyadeeda gaarka ah leh. xaruntan maaraynta biyaha hoose ee biyo xireennadu waxay ku qalabaysan tahay dhammaan qalabkii kala duwanaa ay u baahnayd xarun noocan ah, hadday tahay qalabka cilmi baarista iyo hadday tahay qalabka culculus ee howlgallada ay ku samaynayso. isweydiintu waxay tahay maxay yihiin kaydka biyaha hoose? waa kan agaasimaha waaxda qorshaynta ee wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Mudane Axmed Muuse, oo ku takhasusay cilmiga geology-ga, isla markaasina sharaxaad ka bixinaya muxuu yahay kayd hoose. lakabka biyaha hayn kara waxaa loo yaqaana aquifer waa lakab awood u leh inuu biyaha kaydiyo ama biyaha hayo. sababtu u haynayaana waxa weeye astaabo uu leeyahay oo characteristics-ka uu leeyahay baa saamaxaya inuu biyaha hayn karo. marka astaamaha uu leeyahayna waa laba weeyaan, waxa loo yaqaana porosity iyo permeability. porosity-gu waxa weeye daldaloolkan uu dhagaxu leeyahay ayaa u saamaxaya inay biyuhu galaan meelahan daldaloolka. astaanta kalena waxa weeye waxa loo yaqaana permeability, macnaheedu waxa weeye biyahan ku jira awood waxay u leeyihiin in ay dhex qulqulaan dhagaxan. marka aquifer haddaad maqasho ama kayd biyo hoosaad, waa dhagax awood u leh inuu biyaha kaydiyo, waayo wuxuu leeyahay awood laba astaamood oo kale ah, porosity iyo permeability, oo ah daldaloolada dhagax uu leeyahay iyo awoodda ay biyuhu ku qulquli karaan, labadaasuu leeyahay. geed deble aquifaradu ay wakaaladu leedo kale waxaa ka mid ah geed deble aquifer, oo waxa weeye aquiferka geed deble ay magaalada Hargeysa biyaha ay muddo dheer ka cabaysay ilaa 70-yadii. sidoo kale waxaa jira horehaadley oo aquifer kale horehaadley baa jira.
waxa jira mid laasduur ah iyo qaar kale oo far badan oo xunba weyn iyo dhamaal iyo mudranis. Kubarada ajaanibka ah ee ku hawlan mashaariicda biyaha ee Hargeysa ayaa si weyn ugu bogay hirgelinta xarunta maamulka iyo la socodka biyaha hoose iyo biyo xireennada ee lagu kordhiyo wakaaladda biyaha, waxaana ay sheegeen inay tahay xarun ku habboon shaqadeeduna ay tahay mid daruuri ah, taasoo soo saari doonta cilmi baarisyo iyo farsamo dhanka biyaha ah oo lagu go'aan qaato. Mauricio Gatti, oo ah khabiir dhanka biyaha ah isla markaasina ah agaasimaha Terra Solidali ee Talyaaniga laga leeyahay, Somaliland suffer of great shortage of water due to the difficult hydrological context. It is a fact that waxa uu yiri Somaliland waxay muddo ka cabanaysay biyo yaraan, arrintaasoo salka ku haysa xogaha biyaha laga hayo iyo aqoonta loo leeyahay oo aad u xaddidan. Baahida biyuhuna waa ay sii koraysaa miyiga iyo magaalada intaba. Sidaasi daraaddeed, waa daruuri in la helo xarun u aasaasan inay la socoto, kormeerto, oo ay ilaaliso biyaha hoose hadba halka ay marayaan, gaar ahaan ceelasha Geed Deble ee ay ka cabaan dadweynaha caasimada Hargeysa. Isla markaasna waxa uu sheegay inay qayb ka qaadanayso xaruntani qorshaha mustaqbalka iyo siyaasadaha dhanka biyaha lagu wajahayo, maadaama la helay xogta iyo farsamo ahaan sida la yeelayo. It is also affected that in this year Hargeisa Water Agency achieve outstanding results in terms of management in all its aspects. Sidoo kale waxa ay tani muujinaysaa, buu yidhi, in wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay ku tallaabsatay shaqo heer sare ah, taasina waxa horseday maamulka wakaaladda oo dhisay awoodda wakaaladdu u leedahay dhinaca qalabka, dhanka siyaasadda iyo maamulka, iyo sidoo kale dhanka shaqaalaha intaba, ayaa uu yidhi Mauricio Gatti. Sidoo kale waxa uu sheegay taasi in dadka reer Hargeysa ay tahay inay ku farxaan shaqada ay qabatay wakaaladda qaran ee qaabilsan biyaha Hargeysa. Xaruntani biyaha qaabilsan ee la socodka biyaha hoose ee ceelasha Geed Deble iyo biyo xireennadu waxa ay ku timi dadaal ay ku kacday wakaaladda biyaha ee Hargeysa, iyadoo loo qalab qaatay in xaruntani ay noqoto mid ka jawaabta baahida cilmi baarista biyaha la xidhiidha, gaar ahaana la socodka biyaha hoose iyo qabashada biyaha sare ee roobka ee Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland, ayaa uu yidhi khabiirkan ku takhasusay dhinaca biyaha Mauricio Gatti. Khabiir kale Indelgacho Dachesa, oo ku xeel dheer biyo qaybinta, kaasi oo la taliye ka ah hay-adda SES, ayaa amuurtan isagoo ka faalloonaya waxa uu sheegay the importance and the relevance of the establishment of Geed Deble Aquifer Management and Dams Construction Department. Muhiimadda weyn ee ay leedahay xaruntan ama waaxdan maamulka biyaha hoose iyo biyo xireennada ee lagu soo kordhiyo wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo faa'iidooyinka mustaqbal ahaan laga dheefi doono. Waaxdan cusub ayaa uu sheegay in dhanka cilmi baarista biyaha hoose iyo kuwa sareba ay daruuri u tahay oo ay marti gelinayso cilmi baarisa arrimahaasi lagaga shaqeynayo, isla markaasina ay caawinayso wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Waxaana intaasi uu ku daray inay tahay mid xilligii loo baahnaa ku soo beegantay. Sababta waxay tahay, buu yidhi, wakaaladda biyaha ee Hargeysa waqti badan ayaa kaga bixi jiray qalab la'aanta iyo qabashada howlaha culus. Tusaale ahaan, waqtiga ugu badan waxa uu ku lumi jiray inta la abaabulayo qandaraasyada lagu soo kiraysanayo qalabka shacabku leeyihiin, inta laga hubinayo tayadooda iyo arrimaha la xiriira. Dhammaan mashaariicda kale ee la xiriira biyaha marka la fulinayo way cuslaayeen, maadaama aanay jirin tasiilaad diyaar ah oo wakaaladdu ay leedahay oo ku filan oo markastaba loo bandhigayo shirkadaha kale ee shacabka amaba dunida kale laga keenayo, kuwaasi oo muddo ay qaadanayso inta la soo xirogelinayo. Other important aspect of this department is it will shorten the time for implementation of different projects because balse hadda wakaaladdu taasi waa ay ka nasatay, waxaana ay mar walba hawlgelin kartaa qalabkeeda iyadoo aanay wax waqtiya iyo kharash kaleba aanu ka lumin. Waxaana wakaaladdu hadda ay gaadhay in la sameeyo waax u gaara biyaha iyo hirgelinta mashaariicda ku saabsan, hadday noqoto cilmi baaris ahaan iyo dhanka soo saaristaba oo farsamada la xidhiidha, taasi oo loo sameeyo khubaro iyo howladeenno aqoon u leh oo hogaaminaya xaruntaasi si loola socdo hadba heerka ay marayaan biyaha hoose ee ceelasha Geed Deble iyo sidoo kale dhismaha biyo xireennada. Waaxdan muhiimka ah ee laga dhex aasaasay wakaaladda biyaha ee Hargeysa
waxa ka faa'iideysan kara oo u baahan jaamacadaha gaar ahaan dhanka tababarada iyo cilmi baarista sidoo kale waxa ka faa'iideysan kara wakaaladaha biyaha ee magaalooyinka kale ee Soomaaliland sidaas darteed waaxdani waxay leedahay faa'iidooyin tiro badan oo ku aan xusay ay ka mid yihiin waxaana ay saacidaysaa horumarka wakaaladda biyaha iyo awooddeeda iyo guud ahaan Soomaaliland ayaa uu yiri Indelgacho Dachesa tan iyo markii wakaaladda biyaha Hargeysa ay yeelatay awood buuxda oo dhanka qalabka loo adeegsado mashaariicda dhismaha kuwaas oo isugu jira cagafyo dhowr nooc ah oo mid walbaaba ay shaqo gaar ah qabato wiishashka wax dalaca ama dajiya booyadaha shidaalka dhaamiya baabuurta yaryar ee dheereeya mishiinada dhaliya quwadda korontada iska rogooyinka camuudda iyo dhagaxa qaada iyo qalab kale oo kala duwan waxyaabaha qabsoomayna waxaa ka mid ah tan iyo intii kor loo qaaday awoodda qalabka wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa wakaaladdu ay ku tallaabsatay waxqabadyo dhowr ah oo ay ka mid tahay dhismaha waddada Geedeeble ilaa Hargeysa oo dhererkeedu u dhan yahay 20 kilomitir oo qalabka wakaaladdu ay ka qayb galeen wakaaladda horumarinta jidadka ee Soomaaliland ee magaceeda loo soo gaabiyay RDA oo qayb lixaadla ka qaadatay dhismaha jidkaasi iyagoo iskaashanaya wakaaladda waddadaasi ayaa hadda gabagabo ku dhow waxaana si weyn uga dhex muuqday qalabka wakaaladda oo gacan siinaya kuwa RDA si loo gaaro hadafka waddadaasi oo ay manaafacaadsan doonaan dadweynaha ku dhaqan jiida waqooyi ee duleedka caasimadda Hargeysa oo jidkaasi si aad ugu baahan qalabka wakaaladda biyaha Hargeysa ay soo iibsatay si awooddeeda waxqabad ay kor ugu qaado inuu si wanaagsan u anfacay wakaaladda iyo hawlaheeda kasakow waxa uu sidoo kale anfacay oo ka faa'iideystaa laamaha kale ee dowladda oo ku farxay in qalabkaasi ay soo galeen gacanta dowladda laan ka mid ah iyagoo markaasi hawlaha wakaaladda u daba fadhiya ayaa waxa wakaaladdu ay ka saaciday xalinta dhibaatooyin soo wajahay laamaha kale ee dowladda waxaana ka mid ah cisbitaalka guud ee Hargeysa oo la daalaa dhacaya sidii meesha looga saari lahaa xabaalo gudaha cisbitaalka ku yaalay oo ah dad waa hore halkaasi lagu aasay si cisbitaalku dhulkaasi uga faa'iideystana qalabka wakaaladda ayaa la garab galay baahida cisbitaalkaasi oo ka jawaabay arrintaasi waxay u baahatay qalab awood leh waxa hawshaasi cisbitaalka ka taageertay wakaaladda biyaha Hargeysa oo cagafyada wakaaladda ka howlgelisa halkaasi waxaana ay suurageliyeen in xabaalahaasi meesha laga saaro oo la geeyo meel ku habboon oo si habboon loo aaso cisbitaalkuna uu ka faa'iideystay dhulkaasi mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa ayaa dhammaantoodba waxay bogaadiyeen kaalinta ay qalabka wakaaladda biyaha Hargeysa ka qaateen suuragelinta hawshaasi oo muddada Hargeysa ay ku noolaayeen dad tiro kooban maantana ay ku socoto 2 million ayaa waxaa qasab noqotay in qorshe loo sameeyo qaran oo lagu ballaarinayo dhismaha si adeega loo gaarsiiyo wuxuu ahaa tirada kordhaysa ee looguna faa'iideysto dhulkii u lahaa cisbitaalku arrintaasi markaa waxay keentay inaanu codsi u gudbinno maareeyaha wakaaladda biyaha oo run ahaantii aad iyo aad ugu mahadcelinayno oo 2 toddobaad isagii shaqaalihiisu way ku hawlanaayeen in la hubiyo in mitir walba oo ka mid a dhulka aynu arkayno oo sidaana ugu yaraan 60 mitira sidaana ilaa 30 ku dhow in mitir walba la eego oo laga soo saaro lafaha horta dhayaala aad baan ugu mahadcelinaynaa qaranka waxqabashadiisuna waa talada oo la keeno iyo awooddo la mideeyo qayb ka mid a taliska guud ee ciidamada milatariga ee Soomaaliland ee magaalada Hargeysa waxaa ku faafay dooxa ama toga magaalada Hargeysa dhex mara kaasi oo khatar weyn ku hayay isla markaasina qarka u saarnaa inuu dooxu la tago qaybo ka mid a dhismayaasha milatariga waxaana baahi weyn ay u qabeen cagafiyo iyo qalab kale oo culus oo ay iskaga moosi karaan dooxaasi ku soo faafay waxaana codsigooda ka jawaabtay wakaaladda biyaha Hargeysa oo awood u leh in baahida ciidanka milatariga ee muusidda dooxaasi ay wax kala qabato cagafyada wakaaladda ayaana taliska guud ee milatariga Soomaaliland ka badbaadiyey oo ka moosay dooxaasi halista ku hayay sida uu tibaaxay taliyaha guud ee ciidamada milatariga ee Soomaaliland sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani oo ku ammaanay maareeyaha wakaaladda biyaha kaalinta uu ka geystay in dooxaasi laga mooso xarunta taliska waxaan ammaan gaara aanu jeedinaya oonaan iloobi karayn maareeyaha wakaaladda biyaha oo dooxa oo gajarayay ama goynayay xerada Birjeex usbuucaas oo dhan nagula jiray hawl adag annagoon shidaal siin annagoo wax kaloo qaban isaga laftiisu iyo injineeradiisu
يعقلب كيس كشقينين ومدا نان هلمام كرينا ومدا مدح ولينك اسوي يستاهلو ان بلاد قران رسيو حولها سيدو قبنايو ضعيه ضعاد نمضى كل انا وان سين دونا لكن سي انا انتوني حرونتا غومه مغالدا هرغيسا وا غوب لاغو دريهلا عرور بدن او دولدو مسؤول اي كتحاي غدا حرونتاسي وخا كو يالا غوريه خرابي oo u baahnaa in la burburiyo oo meesha laga saaro si ay xaruntu uga faa'iideysato goobta ay ku yaalaan isla markaasina fayadhowrka iyo bilicduna ay u hagaagto waxaa si weyn loogu baahday qalab awood leh burburinta guryahaasi oo meesha ka saari kara maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa waxa uu go'aansaday in baahidaasi ay ka jawaabaan oo qalabka wakaaladda ay halkaas u diraan si xarunta agoomaha iyo maamulkeedaba loola garab galo hagaajinta dhulkaasi guryahaasi ay ku fadhiyaan maadaama xarunta cusub ee loogu talagalay inay degto waaxda maareynta biyaha hoose iyo biyo xireenadu ay ku taalo xaafada Xaraawr halkaas oo hore u ahaan jirtay godka xashiishka oo ahaa god aan nadaafad ahaan wanaagsanayn dadweynaha dariskuna ay ku dhibanaayeen waaxdu waxay leedahay xarunteedii oo ah meeshii loo yaqaanay xarunta godka xashiishka ee ku taalo xaafada Xaraawr oo muddo dheer ahayd god xashiishka lagu guray ilaa waqtiyada Ingiriiska sida dadka soo joogay sheegan meeshaasoo deegaanka la jaarkaa ku haysa dhibaato caafimaad iyo mid nadaafadeedba waxa kale waxa iyadoo wakaaladu go'aansatay in la buuxiyo meeshaas oo muddo 3 bilood ay ku socotay buuxinteedii oo qalabka wakaaladu ka shaqeynayay in la buuxiyo la garaaco la simo ayna gashayna in ka badan 15,000 oo tan oo ciida oo lagu buuxiyay runtii cagafyada wakaaladu muddo dheer shaqay deerkii dib loo dhisay dhismayaal kale laga hirgeliyay hoostadii gaadiidka laga hirgeliyay hadaba markii ay wakaaladu hagaajisay ayaa dadweynaha deegan guryaha dariska la ah godkii xashiishka ee xaafada Xaraawr oo markaas daqiiqa iyo wasaqda lala soo beegsan jiray balse hadda jawigiisa loo beddelay xarun waxtar u leh bulshada hadaba haweenka guryahooda ay jaarka la yihiin godkaasi xashiishka ee hadda xarunta muhiimka ay isu beddelay ayaa dareenkooda muujiyay iyo sida ay uga nasteen godkaasi iyo wasaqdii halkaasii taalay iyo hadda xaalku sida uu yahay oo dareenkooda ay ku sifeeyeen horta cidii samaysay ninkii sameeyay horta Ilaahay khayr ha siiyo hadaanu jaarkanay waa u duceynayna waxaan ugu ducaynaynaa hawlo badan oo naga soo gaadhi jiray halkan ayuu naga xafiday isagana ilaahay wixii xunbaha ka xafido ilaahay subxaana wa tacaala meeshan way dhib badnayd anigu waxaan soo degay 1980-kii baan halkan soo degay haddii aan soo degayna dhib badan baan kala kulmi jiray xashiishka sakhraaminta kuwa wax soo xada tuugta waxaanan kala kulmi jirin runtii may jirin maantana waad aragtaan quruxda iyo hantida la geliyey iyo sida ay tahay waxaanu kala kulmayno waxa nagaga darnaa xashiishka ayaa la soo buuxiyaa ee guryaha iyagaasi ugu xiga xashiishka marka la soo buuxiyo bishiiba mar baan shidi jirnay haddana qurmuunkun baa dib noogu soo bixi jiray calaayo kul xaal wixii aanu ka soo marnay maanta waxa naga dhaqdhaqay lacagtii dhulka la geliyey ayaa naga dhaqdhaqday ninkaana waanu u ducaynaynaa hawshan cidda gelisay waa maareeyaha wakaaladda biyaha kanu ducaynaynaana waa isaga kanu leenahay ilaahay khayr ha siiyay hantida geliyay iyo tacabka soo saaray waa isaga dhulka qurxiyay waa isaga de wakaaladda iyo ninkii ka mas-uulka ahaa hawsha galayba waanu ducaynaynaa arkaan hay gurigan wakaaladda biyaha halkan yare kaalintaan anigu haystaa taaniga dhib gaaray bay igu haysay meesha oo dadku way ila qabin marka maxay tahay dameel hadii quraarad cadar lagu jabiyo hadii qurun la dhigo de isku mid bay noqonaysaa marka imika quraaradii cadarkayd ka mid tahay halkani maareeyo waa u horeeyay ilaahay dambigiisa ki waalidkii ha dhaafo wakaaladda biyaha ilaahay ha barakeeyo iyaga noo dhisay iyaga noo gooriyay iyaga noo qurxiyay marka maxay ahayta waan u ducaynaynaa marka maxay tahay meeshani xaalkeeda ilaahay unba ogaaday ilaahay unba ogaaday qurunka iyo qarmuunka iyo qashinka iyo waxaan ku dhigay eeriyada jaamac gunti ilaa iyo masjid nuur iyo ilaa iyo waxaan ku dhigay koodbuur iyo ilaa iyo xeraaw iyo ilaa shacabka xashiishka laga keenay halkaa lagu soo shubi jiray marka maxay ahaytay meeshan aniguna dee dhib gaar ah aan ku qabo halka maan kaalin yar ku haysto dee dadka dheeraad baaban ka ahaaba dadkana haddaa tiraada xashiishka ka daaya qof walba wuxuu koonaya meesha dowladda iskale halkan xanuuno badan iyo cudurro badan inay ka dilaacaan oo dee dhammaan magaalada Hargeysa oo dhanna way ku faafi lahaayeen baan kala dhib badan baa naga soo gaadhay meesha ilaa duqsigii qaxootiga buluugga ahaa ka dhisan meesha ku dhashay waqtiyada xashiishka gaariya lagu keeni jiray xashiishka habeenkii
إن عروت ولا يقلا يدور شير مركان ريح الشيش كقد كوسر نقد يجيب نلسو غيره يشري قاربات تبعي لقاه لبب ميراد يكل تبعي مركان دعوة فربنا بن ماشر نقصو قاري إلهي ما هذا كقاري إلهي ما هذا كوباد إلهي بايسكلي أو نص أدري ما هذا لبادن محمد علي بارله إلهي واحد هو وقلت عيني أنا إلهي خير كسيه ما أنت واتصور هرجيسنا قروح لسي iyada maanta ugu wanaagsan yahay maxamed cali heshiiskan lagu qubi jiray maxay heeday tuugta noo gali jirtay maxay heeday aqalka dhaxdiisa deerkeentii suuliyada dibadda kanbay biraha iyo hablo markay wax ku qabsanayaan igoo midiyada dul taagan baan dareen ayaan arki jirnay abaabadana lagala bixi jiray godkii xashiishka ee qashinka badnaa uu naga hagaajiyay waan u mahadnaqayna tisaala khair ilaahay khair hasiyo waan u mahadcelinayna waxaan u leenahay miisaanka xasanaadka allah ku ugu daro godkii xashiishka ee meesha waxaan ku arki jirnay god xashiish uu haa una kadeedi jiray qashinka la noogu shub jiray maanta wataa masaajidka la moodo sababaha qaanuuniga ah ee ay u jiraan hay'adaha dawliga ah ma aha oo kaliya inay adeeg bixiyaan balse waxa kale oo saraakiisha ku waajiba inay horumariyaan oo ay kobciyaan hay'adaha dawliga ah ee ay maamulaan guud ahaan hay'adaha dawladdu waxa looga baahan yahay ama ku waajib inay sameeyaan kobac dhinaca aqoonta ah dhinaca farsamada iyo qaabka wax u maamulaana iyo dhinaca kaabayaasha iyo qalabka iyo hantida ay gacanta ku hayaan tana waxay ka mid tahay mid ka mid a kobaca ay sameynayso wakaaladda biyaha hargeysa isku soo wada duubo wakaaladda biyaha hargeysa waxaa hadda ku soo korodhay qayb aad u muhiim ah oo ilaalin doonta heerka ay marayaan ceelasha biyaha geed deeble isla markaasina ka howlgeli doonta biyo xireennada dhanka farsamada iyo cilmi ahaanna ku shaqayn doonta sidoo kale wakaaladda biyaha hargeysa waxaa gacanta ay ku haysaa mashaariic badan oo isbarbar socda oo lagu guulaystay inay joogtoobaan wakaaladda biyaha hargeysa ee sare loo qaaday awooddeeda qalabka aqoonta shaqaalaha iyo khibradda maamulkeedaba waxaa la filayaa inay si xawri ah u gudato waajibkeeda ummadeed ee loo xil saaray isla markaasina ay si quuman u taabageliso mashaariicda biyo ballaadhinta ee caasimadda ka socda kuwaas oo shacabku ay si weyn uga dhursugayaan barnaamijkaasi ku saabsanaa horumarka wakaaladda biyaha hargeysa waa naga intaasi